kulanti wanaagsan oo wacdaan wada yaal kula soo dhawaada qodob falanqaynta siyaasadda caalamka iyo kuliba Soomaalida. Qodobada aanu diiradda ku saari doono waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine, kan bariga dhexe ka socda, jaamacadihii Maraykanka oo dabadbaxaya caalamka oo dhan ay isqabsadeen, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in hadda kadib wixii ku saabsan shirar Soomaaliya saameyn ku leh in gudaha dalka lagu qabto, odayaal dhaqameedyo boosaaso ka hadlay oo la sheegay in lasoo xirxirayo, iyo weliba danab raashinkeedii lama suqay. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaa nala jooga oo mar kale nasiib u yeelanay ilaahay nooga mahadcelinaynaa falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka injineer Axmed, oo aad iga soo dhoweynaysaan si gobonimo leh, iyo idinkuna soo dhawaada injineer. Aad baan kusoo dhoweynaya. Aad iyo aad aan u mahadsantahay Cabdixaafid, waa ku salaamayaa salaad diirana ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo aalaaba halkaan aan xogta uga soo gudbidna, iyagana salaad qaasaha oo kal iyo laab oo diiran ayaa salaamaya. Soo dhawaadaan leeyahay aniguna waa dhowa. Aad iyo aad injineer, u mahadsantahay boqolkiiba boqol. Haddii aynu ku horeyno Ruushka iyo Ukraine, Ruushku waa ralli xalla ayuu geysanayaa xilli Maraykanka uu dhaqaalo fara badan oo military uu u yaboohay ee dalka Ukraine. Maxaa isku soo beegay weeraradan iyo weliba dhaqaalaha loogu yaboohay? Ma fortiin buu dirayaa mise isbeddel baa jira dhinaca dagaalka? Labaduba waa jiraan Cabdixaafid, isbeddelna waa jiraa. Runtii fursad fiicanna Ruushku waayahan buu waa haysto. Laba arrimood oo aad iyo aad maaragta Ruushka u taageera ayaa jira oo xagga Ukraine ka yimid. Waa mida waxa la leeyahay hubkii qaasatan rasaastii oo gabaabsi ka noqotay Ukraine, taas oo mataqaanaa keentay Ruushku inuu goobaha frontiyadii laisku hor fadhiyay ku durduriyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta Ukrainiintu sababta hadda marxaladda adag geliyey oo qodobka labaada oo ah inay xadeen wixii maalahaye la siinayey oo isdaba marin iyo musuq maasuq uu jiro, dhaqaalo fara badan ay ka abuureen, dad baana ka naaxay baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay hubka waa la dhoofiyaa meesha. Waxaa la leeyahay madaxda hadday ahaalee kuwa militariga iyo kuwa siyaasiyiintaaba waa ka cayileen baa la leeyahay. Alaabtan durdurada socda durdurka ah ee aan istaagayna lacagta laga cunaqabatay dadkii lahaa cashuur bixiyaasha ahaa ee reer Yurub iyo kuwii Ameerikaba. Marka in Ameerika iyo Yurubba shidaalkii la gadan waayo noloshii adkaato, oo haddii Ilaahay idan kada leeyahay dadkii shacabka ahaa ay ku jiraan marxalad aad iyo aad u adag, hantidoodiina maarata suuq madow lagu gadanayo waa nasiib darada ka jirta mataqaanaa dagaalka Ukraine haysata. Runtii haddase waxaa muuqata in lacag fara badan oo balaayiin doolara la ogolaaday, waxaana muuqata reer galbeedku inay wax badan ka barteen. Hadda dhaqaalaha faraha badan ee Ukraine lagu daadguraynayo, in laga fakero qaabka loo bixinayo iyo mataqaanaa sida laysu dabamarinayo. Hadda waxaa hadlay siyaasi weyn oo Faransiiska ayaa wuxuu sheegay in dhaqaale aad iyo aad u fara badan oo balaayiin yuuro ah oo Yurub ay bixisay ilaa hadda meel ay jaari cirbita la la'yahay, meesha isla xisaabtan uusan jirin. Arrimahaasi yididiilo fiican bay Ruushka u yihiin, taas ayaana keentay inuu horumar weyn ka gaaro xaggii dagaalka goobta mataqaanaa faroodka, inuu mataqaanaa hadda runtii goobo badan ay kasoo carareen Ukrainiintu. Qodob saddexaad ayaa isaguna jira oo aan isleeyahay waa muhiim inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la wadaagno. Qodobkaasoo ah in magaranaysaa dadkii Ukrainiinta ahaa xaaba inta laga dhigtay ay ka niyad jabeen oo dhalinyartii ay yaacayaan oo cararayaan, heer waxaa la gaarsiisay ayaa la leeyahay wadamada dariska la yidhi halasoo qabqabto dhalinyarta dagaalami karaysa oo qasaba lagu soo celiyay Ukraine. Arrintu meel xun bay maraysaa. Waxaaba dhici karta maalmaha soo socda in la arko ciidamadii oo raxanraxan isu dhiibayo xagga Ruushka isu dhiibaya, ilaa meel kale ku fakadaan ma jirta. Nimankii waxa weeye reer galbeedkuna waxa weeye dagaalamay leeyihiinoo way caawiyaan rugtii oo xogta way siiyaan meelaha laga dagaalamayo, meelaha daroonska lagu duqeynayo, meelaha gantaalada lagu ridayo way siiyaan. Midda kale waxaa la rajaynayaa in sawaariikh dheerdheer oo gudaha Ruushka gaarta hadda la bixiyo, inkastoo jarmalku ka dhaga adeegay gantaalo fiican uu leeyahay,
inuu bixiyo ka dhacay laakiin waa lagu qasbaya inay bixiyaan waxa kale oo haddana iyadana rajo ah oo Ukraine ay leeyihiin ama Yurubiyaankuba ay leeyihiin in la geeyo qalab casriya oo hawada ilaaliya maadaama wax alla wixii korontadii iyo infrastructure-kii la baabi'iyey oo ruushka uu maalinba maalinta ka dambeysa hub ka sii casran kii hore uu la soo gelaya dagaalka waxaana muuqata awoodda ruushku inayba saddex jibaarantay marka laysbarbar dhigo markii kolkii ay dagaalku bilowday iyo maanta siday kale yihiin aad bay u kala fog yihiin waxaana la leeyahay way adag tahay in layska caabi ruushka xaggiisa hadal baa ka yimidoo waxay odhanayaan sheekada unbay nagu sii dheeraynayaan maahe inaan Ukraine soo afjarayno shaki nagagama jiro runtiina saraakiil fara badan oo saraakiisha sirdoonka ah NATO arrintaas way xaqiijiyeen in maaragtay ay adag tahay haddaan ciidan NATO ah oo dhulka aan la gelin in garaysa ay adkaan doonto waddanka Poland sheeko cusuba asagana ka bilaabatay oo ah inay doonayaan in nuclear la geeyo waddankaas ruushku digniin culus ayuu arrintaa ka diray aad iyo aad ayay xaaladdu halis u tahay daxaafi injineer aad iyo aad oo mahadsantahay haddii aanu haatan dhankaas iyo bariga dhexe u jaleecno dowladda khadar waxa ay leedahay israa'iil iyo xamaas ba wada xaajoodkii aan garwadeenka ka ahayn isbaaray u dhigteen oo qolo walba danahooda gaarka ayay doonaysaa inay fushato mar allaale iyo markaan wax isku soo dubarinno isdhahno hadday ugu roon tahayba mid baa markaas xagal daacinaya maxaynu kala soconaa arrintan arrintaasi wax weyn baa ka jira qaylodhaanta ka imaanaysa xaggaas iyo dooxa runtii waxay ahayd mid ayaamaha dhanba isu soo taraysay oo ay ka qaati billah ka taagan yihiin qaabka cusa laakiin xamaas waa la hafrayaa hadalkana siduu yahay uma sheegi karaa sababtoo ah fikirka israa'iil maraykankaa la qaba oo wadamada reer galbeedka oo dhan baa la qaba waxaa la doonayaa in xamaas la xaliyo siibo waxaa la doonayaa xamaas in la yidhaahdo laba asbuuc oo dadka aad haysaan aan ku hananno ayaan doonaynaa kadibna bahashu halkii bay ka bilaabanaysaa taas ma aha wax ay xamaas aqbali karaan wax ay maaragtay dooxa ay ka sheegayso xog runana ma aha way afgabaadsanayaan waxa wax diidan oo la mari la'yahay saddex qodobba way diiday xukuumadda Tel Aviv qodobka koowaad wuxuu yahay in xabad joojin rasmiya la sameeyo waa ay diideen way ogol yihiin xamaas waxay kale xamaas ay soo jeediyeen xabad joojinta marka la sameeyo in ciidamada laga saaro Gaza taasna way diideen qodobka saddexaadna wuxuu yahay in la kordhiyo caawimada albaabada caawimadu kasoo gelayaana la badiyo ilan waddanka Gaza oo dhani way hareereysan tahay oo bad biri iyo cirba way ka hareereysan tahay marka waxa wax diidan oo la mari la'yahay waa xukuumadda mayalka adag xagjirka ah ee ka dhisan Tel Aviv taas weye tan la mari waayey oo runtii taagan waa inaan baabi'inaa oon ciribtirnaa xamaas laakiin waxaa caddaatay cabdixaafidow inayna arrintaas suurtagal ahayn xamaasna aan la baabi'in karin waxaa cusub hadda saxada siyaasadda ee bariga dhexe ku cusub xamaas inay aqbalsan yihiin inay israa'iil aqoonsadaan waa goorba waa haddii ay israa'iil dowlad ogolaato dowlad falastiin ah oo barbar degan xuduudihii 1967-dii in falastiin laga dhiso inay aqoonsanayaan waa markii ugu horreysay oo ereyga noocaasa laga maqlo xamaas inay aqoonsanayaan oo ay magaranaysaa ciidamadoodana ay ka dhigayaan ciidanka qaranka reer falastiin qodob saddexaad oo kale ayaa jira oo isaguna aan isleeyahay muhiimaddiisu ayuu leeyahay kooxaha labada kooxood ee falastiiniinta waa xamaas iyo kooxdan daanta galbeed joogta maxamuud cabaas fadhiidka u yahay in ay hadda xaggaas iyo china laga casuumay ayaa jirta runtii chiniisku waayahan dambaba waxay saareen culays weyn ay saareen in ay mataqana shariif ka qaataan meeshaas cimaamadii odayeynta iyo isku soo dhoweynta bariga dhexena ay awood kadib markii ay heshiisiyeen waddanka Iran iyo Sacuudi Arabiya haddana waxay leeyihiin waxa sharci darada sharciga caalamka meel ugu dhacaya waa Israa'iile falastiiniintu waa dad la haysto
iyadoo ku weeyaystay ayaa waliba xasuuqaya marka waxay doonayaan isku dayaan in ay mataqaana labada garab ee falastiiniinta oo hadda ku sugan bakiin ku sugan caasimada waddanka china in la wada fariisiyo la heshiisiiyo wax wadan ogol ay isla ogol yihiinna wada qaataan hal dhinacna ay kasoo wada jeestaan si aan loo kala qeybqeybin waa dariiqa ay israa'iil ku soo caana maashay in mudaaba inay ta kala qeybiso ay qolaba meeshooda ku layso ku babayso hadda waxay laleeyahay xamaas keliya lalaba dagaalamayo daanta galbeedna maalin walba dadka waa la laayaa waa la qaxiyaa guryahooda la burburiyaa kooxa iyaguna aada uma yar adag oo cadaan ah oo meelaha laga guray ayaa meesha la geeyey waa la hubeeyey meel kasta soo fiirsadaa layidhi saad u dhisataan dalkaan dal waxa weeye dadka degan in laga nadiifiyo u baahan marka runtii waxaa yidhi diyo leh in labada garab ee hadda ku shirsan bakiin inay wax fiican ka soo baxaan oo falastiiniintu bal dhinac ay isugu dumaan kadibna ay hal meel uga soo wada jeestaan kooxda meesha waddanka israa'iil oo meesha sida xaaraanta ku haysta xasuuqa ba-an oo maladuuxa ah oo dumarka iyo caruurta ku ciribtiray cabdixaafid injineer aad iyo aad aa mahadsan tahay daawadeer mar kale waa idin soo dhaweynaynaa waa 7-iyo-20-ka bisha afraad 2024 waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha soomaalida oo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan haddii aan la yidhaahdo injineere haddii aynu arrimahan bariga dhexe aynu sii joogno dalkii maraykanka darafka daraf waxaa isqabsaday dabadbaxyo dhallinyaradii jaamacaduhu ay wadaan maraykankii gilgilay netanyahu heer inuu ka hadlo uu gaaray ayay maraysaa waddamadan hadda ingiriiskana way bilaabatay baa leeyahay australia way soo bilaabatay waxaa muuqata dadkii waddamadaas lahaa ee cadaanka ahaa inay u kaceen qadiyadda reer falastiin saameyn intee leeg bay ku leedahay madaxweynaha dalka maraykanka iyo netanyahu awalba lu kubtaagna runtii kacdoonka shacab hadda ka bilowday dunida dacalladeedu waa ka ballaaran yahay sida saxaafadda reer galbeedku ay soo gudbinayaan waxaa jirtay asbuucan horaantiisi in waddanka jarmalka dabadbaxyo ballaaran oo lagu sameynayay magaalada berlin in mataqaanaa mudaharaadkii dadka laga mamnuucay waa wax cajaa'iba waddamadii ku doodi jiray in mataqaanaa xorriyatulqowlku uu yahay maaragtay wax lama taabtaana waa wax cajaa'iba in waddamadii ku doodi jiray in dadkoodu saxaafad hadday tahay iyo hadday tahay shac dadkaba ay xor u yihiin inay fikirkooda soo gudbiyaan ayagii ayaa waxay isticmaalayaan dhaqankii lagu yaqaanay waddamada kaligisaliyaashu ay ka taliyaan oo dadka caabuan jiray oo kii hadlaba hala soo xiro la dhihi jiray ayay mataqaanaa la mid noqdeen waxa ay berlin bilowday ingiriiska laftiisa dood culus baa ka taagan mudaharaadyada sabdilayaasha ah oo mar walbaba lagu dhigo hawo ugu bataan kuwa magaalada london ha ugu aragtin laakiin waddanka dhan waa laga sameeyaa ayaga lafteedu waxaa muuqata inay dood ballaaran socoto ah in mudaharaadyada la joojiyo maraykanka haddaan u imaado waa meesha ay ugu culus tahay baasho jaamacadihii dhallinyarta waxyaabaha cajiibka leh waxa weeye waxa kacdoomaya oo ma garanaysa habqankooda iyo qayladhaantooda iyo waawareydooda meel walba laga maqlayo waa da'yarti weeye waa kuwo arkaya indhahooda iyo shan ah hortooda xasuuqa ka dhacaya oo ayn dunidu ka hadlaynin wixii loo akhrinayay oo iskuullada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba loogu dhigayana ay been ahaayeen waxaa loo daawanayaa dumarka iyo caruurta la baabi'inayo la kufsanayo la dilayo la dhacayo oo guryahoodii inta la baabiye meeshay u cararaanba lagaga daba tegayo arrintaasu waa arrin dhallinyarta cadaanka ah hadday tahay maraykanka hadday tahay australia hadday tahay canada iyo waddamo kale ay dadku mataqaanaa ay qaadan kara la-ayiin nasiib darada halkaa jirta waxay tahay wax qayla dhaaminaya dunida islaamka kama maqalno meelo dhifa maaha sida yeman iyo turkiga iyo maaha iyo bariga foge ma kama maqalno waddamadii carabta waa aamusan yihiin xasuuqaana way aqbaleen inta aqbaleen ayay weliba ku nagaadeen waxyaabo badan ay samayn kareen
oo ay xasuuqas la joojiyo in magaraysa ma isa sameeynin waxa muuqata oraahda ay siyaasiinta Mareykanka la soo taagan yihiin maalin walba oo ah kow dagaalku yaano fidin labo and yaan la caawinin oo ma taqaana hubiyaysa u imaanin kooxaha iska caabinta ah saddex in ma taqaana laga ilaaliyo wadamadaas carabtahay mar walba la leeyahay la heshiiya Israa'iil oo aqoonsada qaasatan Sacuudiga laakiin waxaa hubaal ah oo aan shaki ku jirin haddii Marooka ka soo bilow oo xiriir la leh dowladda Israa'iil hadday safaaradda soo cayrin lahayd haddii masaaradu soo cayrin lahayd haddii Urdun soo cayrin lahayd haddii Imaaraadka Carabtu soo cayrin lahayd haddii wadamada kale ee weli wadamo kale jiro xiriir la leh magaraysa ay soo cayrin lahaayeen haddii ay beecmushtarka ka joojin lahaayeen waxaa hubaal ah in mar hore dagaalka la joojin lahaa laakiin taa maysabaan aan u soo noqdo Mareykanka runtii dadku waxay wada arkayaan waxa kale inaysa ahayn wax la fiirsan karo dadka mudaharaadaya ee Mareykanka jaamacadihii iyo kolejyada isugu yimidna daxiba waxa horkacaya waa dad asalkoodu yuhuud ah ayaa horkacaya oo ka mataqaana hoggaanka u haya oo leh war waxa kari wixii dadka sameynaya dadkaanu yuhuud maahe waa dad sahuuriyadda caalamiga la yiraahdo oo waxay baabi'iyeen meesha ka saaray yuhuudnimadii iyo wax alla wixii qiimo ugu fadhiya dadka yuhuudda ayay meesha ka saareen waa dadan diin lahayn dadka hoggaanka u haya Israa'iil waa sida ay leeyihiin dadka ka soo horjeeda dagaalkan ee yuhuudda ah inaan ma taqaana magac yuhuudeed ayay koox xag jira oo sahyuuniyiin ah ayay ku isticmaaleen magac yuhuudeed dadku baabi'inayaan annaguna raalli kama nihin ayay leeyihiin dadka hogaaminaya laakiin hadda waxaa soo baxay warar cusub oo sheegaya wararka cusub gelin aan ka dhexgalay hadda halkan fariintan ku qoran fariin intee le'eg bay u diraysaa yuhuudda kale caalamka ku nool ee xag jirkaan ahayn ee ogol inay falastiiniinta isla noolaadaan dagaalka la joojiyo markaad eegtid wadamo leh dadkan dabadbaxaya waxay u dabadbaxayaan dadka yuhuudda kuma dhex noolaan karaan waa kuwan haatan looxyadoodii wata diyaarka ka qayb qaadanaya fartii nooc ay diraysaa fartiin culus bay diraysaa khaasatan dadka maskaxda laga dhaqay ee indoctrinationka lagu sameeyey reer Israa'iil degan dadkaas waa dad muddo 57 sano ayaa maskaxda laga dhaqay waxay aamineen oo ay lagu qanciyey inaan dad caraba lala noolaan karin loona baahan yahay carabta in wadanka gobolka dhan laga nadiifiyo khaasatan dhulkii Falastiin la dhihi jiray oo dhan in laga nadiifiyo kuwaanu kuwa ku istaagay intaas weliba ma aha marka fariin culus bay diraysaa oo ay u diraysaa dadka reer Israa'iil degan oo maskaxda laga dhaqay waxayna tusaysaa taasi in la maran habaabiyey dadka magac yahuudadeed iyadoo la isticmaalayo balse waxaan dadka leynaya aanay yuhuud ahayn ee ay yihiin dad aan diin lahayn ee Yurubta barakay soo guuray waxay ka soo guureen Poland iyo Ukraine waxay ka soo guureen mataqaana wadamada Russia ka soo guureen wixii Soviet Union la dhihi jiray dhan bay ka soo guureen marka dadka kari dad diin aaminsanna maaha dad mataqaana yuhuudnimada aaminsanna maaha dad waxa weeye meesha nolol usoo doontay oo raba inay meeshan ka nadiifiyaan dad iyagu aanay lahayn laakiin loo gacan geliyey marka fariintaas diraysa halkeen usoo noqdo waxa hadda jaamacadaha Mareykanka waxaa la leeyahay waxaa la abuurayaa ururo ama guddiyo la yiraahdo anti-Semitism monitors kolejyada laga sameeyo waxay taasu macnaheedu tahay in la monitor grabo la eego lala socdo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ka soo horjeeda iyadoo loo macneynayo inay tahay yuhuud nacayb loo muujinayo macnaha haddaad Israa'iil waxa ay sameynaysa aad wax ka sheegto shaabada lagugu dhufanayo waxay tahay inaad yuhuudda nacayb tahay taas ayay hadda sameynayaan oo la rabaa in macalimiinta intaas oo professor ba hadda laga ceyriyo shaqada intaas oo arday baa la suspend gareeyo shaqadii waxbarashadoodii laga joojiyey waxaana la ujeedadu tahay in sif la caburiyo oo maaragtay hadda wixii la dhihi jiray dimuqraadiyadda iyo w
وهلا بيجري الحرية الغور كي ولس كنسو تجي وعوية قريها لس كوسو قراعية ووضبطي ديمقراطية دا ما له بلسو تاعنا مركا أي دور يا لكن ما هشو عبد الحافظ لا شيء شيء في عرب بنانة نقطة ديمقراطية دي واحد نقطة واحد مركا الربرة لا تورة مركا الربرة شاف كلا صوغشتو أو الواحد هذيو ووضبطي تاكت الدرن أما ووضبطي الربو إن الله بعده أديات وحكروا حسين داود يا المركي مسلمين تي مقدسات كود اللوج فيو وحرية القول حرق قوستي واللوب هي هاي وادي مقراضية قبيتان كقرآن ككريم ك هي كتعرف الكيسة مركي إن ومذكر لأن إن لا فرت الوف في قرر وحوي ونعيب هي كلا قيم ورئيين اللو ذاك إنجنيرة حتى أنت سوى صوب حراري ما حد يبدو الصومالي أن سوى أنه ولد الصومالي وحاي شيكتي شرلك الوقا مريه والضمد القلاد إن الجورجية أو وحي شرقة أو صومالية لقلة إن ذلك جديه سلو وقبته وحأي قيم كتهيب اللي هي دب الصنارين تسمع عدد ذلك أنا جارحان عاصمة ده أريد أسمه يبان أنت لا جاي لا ده هاي مركي إنه أنا ما ضحى أي غلفت جودو سفر هذا الدنيا جافية ده وقال جارحه وده ما تشارك إيه إن إنسان حكومة دي سو صارتي سأل سقوا فجرية إيه وأرتا فكر هو فكر في عنه حلالة إن اللي يراه ده وأنت نمارتي ودبنا درس كأو عرر لهين بل تايرة عن هوس السؤال إنه وفكر حلالة لكن واحد حسوا تبعه وينها هدا حكم كهية حسن شغل محمود أيها مالنا وتمركي أو شربيلات كسمين يبقال هذا نيروبي فرنتي وحيا بها سورة ما أها وحوة ناكسن ما أها وحوة تغانا تصارف في عم وأها أمضى وحالا قربا إنا مدحضوا مروا بالنغطة إكزامبل إنه يجو نقدام قوة الغضة يصدو لكن هدي مدحدي وقص الرياض ده مدح ملك قص الرئيس الله صلاح مجرى مدح ويرو قص الرئيس هدي وسجل شربلاد وعادي نيروبي ده كلام حاق ودي ديا لكن إنجنيرة ما دام وصل هذا حتى نرجو إنن وحاجتي إنه ماشى السعودان كنت جاي ولكل ميديجي صدلك كينيا شيخ شريفنا وجوجي مركزنا قليو باش كسو جيدا اي قرتين لبضا اضاين لا السكيرو لكن قرشة رسمية او لود دقي انا هين بس عرفت انت وكد وانت انا كل واحد اسلاي هاي وارونتا ورطة نعضاد السلاي ونعضا ساسا يهد لكن واحد يهد انو سلم الحوينو اقبل انو الشر باشي ساة او قاس انو سهل كاكو اقبل باي اهد واحد يكون قرحونات انو يراد سوكا يكير مقالة مقدشة هدو يهي شريفك يا دو يا هيدات كبت قال انا بدور نظر ان هل كاسب كشرينا ورغاني وحار وا واخ لوكل وانغا نغ نو غوداه او سا وحيابها لوكل كا غريهنا لا تغينا لكن ان صحافه دي عالم كو ايش كوده هيسا سوماليو دو ددكو دو ايش كوده هيا ان بتقنا غدا ششي لا لا تغو والله عيب يا فضيحه بيد رنت مركه لا هادلو ان وحينا كو قرخونيد انو متقنا مدحوينه بيلها ولشرا وح مع معها وح حرارة معها مدحوينه بيل كستع يقول ولشرا كرا وده جاي سكرا عم الشدود وده جاي سكرا وح أي دور يعني وح أي منطقة أنا إن اللو ذا قال أي ربان إنه وابش قد يصير وح كأو جادو إن فيري وضك ووضع بيلو ككوبية بيلها صورة وحوية الدولة دي بدأ أساس كده أيجا مع أهبا بس إلا اللي جايستو aan hadii dhibaato jirta la xaliyo waa wax fiican in Nairobi la tagaahay wax fiican marnaba maaha abdahafi adiga dad yar daruuray weeyaan in aan dharkeena uska gaad dibadda ayna ku dhaqinin booga dhayno gudaha ayna waxaan ku habaysano injineer fikirkaaga saliimka oo kaaga mahadcelinaya intaan u gelinin raashinkii darab ee la sheegay in ay dawladda Mareykanka ku hakad gelisay musuqo hareeray haddaan ina abdullaan jaleecno odayaal dhaqameedku waa lagu soo caanamaalay inta badan door shariif ay ka qaataan caqabadaha iyo dhibaatooyinka jirta hadda qaar baa xabs loo tarxiilay ayaa la yiraahay galabsada injineer kuntii xogtu saygu soo gaareysa waxay tahay in odayaal dhaqameed kabiye diiday qaabka siyaasadda Puntland oo maamulayo سعيد داري هقاميها بنتلان كبية ديدي صانة بندقو يري أنه إنان متقانا دولة فدرال كا
أن كبحنا واحد معقول أنا ماها وإن دولتنا كبدهنا أن تاجرنا أنا وسياسته أي سبب تغنى هين مرة دولة كبح يا مرة والليرية مرة والوصل قرية أي سن قرن أي نقطة هذه وحقلديه إن دولتنا إحدى الوصحة سيدي هذا واحد وصحة من كميس كفنية وصحة من كميس ككعاه فكر كيس أنا لنجي سن مايو وحنا مصحي كرو دي أقابات شرطه أما واحد لسودي ده يا أي شرطه وإن فن اللغوة وإن الغفر يستا دوت لغونا مايا سيدينا سومالي هدان النهي قود أهم با وإن أنبرنا إن أقاباتها يحولي سيدة السياسة ديت إيا اسمان نافكا إن فن إتلو فريستو للافقورو هدي حتى أي أكاتو قديو أما داد لو بحيو أفرا نوبان لغا سو شقيو لاحد دسيبو دبتنا مارتي لغا هشيو وحادو ملايسا نغنك أنك هادا وايه هادا ما أنسوا مالي دكو أركيو وحاو نغن بحاس معي لنا هذا زيرو سم جيم أما وحابا أروا أقوضا قاتو أما إماما دي لكا قادر يميشا ساكا حيا ونغن سياسة دا آدي آدو وحو زيرو سم جيم وحل لنا مجران سياسة دا وحاوه يكبر ما يسمع جران وحنا قادو وحنا كتك وحنا إلا يسوء قلادو oo marba waxa laga hadlay siyaasadda ay wax la soo ogolaado la istaxgeliyo wadankani buddadii 4-tankii sano ku socda oo burbursanayo baabasanayo in taqaana dunida oo dhan ceebteena ay aragtay xumeena maanta waxaan u baahanahay rag in ma taqaana sharif ah waxaan u baahanahay rag wanaag ka taliya laakiin aniga waxaan mar walba arkaa nasiib darada sanad walba aan ku niyad jab iyo ku hoggooba in biyeere ciirin een wax aan ahayn mid inuu yimaado dadka baab inayo dilayo rasaas iyo ciid wato hadda meel ku duulaya ama mid dulki baab ku socdo oo inuu ma taqaana maalo walba dadku ka cabanayaan wax u dhaxeeya miyaanay jirin anaga wax u dhaxeeya Soomaaliya afacaya waxa u dhaxeeya waxa weeye dad ka fakaraya hoggaan ka fakaraya in horta dalkaan dib dabadi iyo dowladnimada loogu soo celiyo ee aanay ahayn kuwa ama dadkii barakacinayo dilayo qaxinayo ee ma taqaan hadda degmo diyaarad 400 500 oo ciidan lagu qaado ee duufaan iyo loo kala bixiyo dabeyl iyo magacyadii faraha badnaa inta loo bixiyo hadda meel ay ku duulaan deegan ama maamul goboleed lagu qabsanay ama ma taqaan in la yiraahdo dhul dawladeed baa degan tihiin wax u dhaxayaan u baahanna laba dhinacba waa soo aragnay labada dhinacna Soomaaliya arigu ma isli wax afacaya way bisni dariiqi saxda ah maaha kuwa hadda joogana fursad bay haystaan waa la talinay waa u sheegnay haddana waa ugu celinayna waxa weeye war ummadani adiga dawlad u ah dhulka dawladda leh oo mas'uul ka leh dawladda mas'uul ka ah dhulka dadku laakiin dawladdu leeyihiin marka hadda dadkii dawladda iska laha aad lagdaba gashaan ma taqaan inaad waxoodii boobtaan dhulka ka qacisaan halka ka qaxtiraadaan dawladda halkaan la atiraadaan dee horta yaad xukumaysaan qofka hadla odayaasha haddaan u soo noqdo haddii la yiraa waa la soo xiraya waxaan xasuustaa waagii kacaanka aruudda dadkii kacaanka ku soo aqliyeysta baan ahaa waagii kacaanka waxaan xasuustaa subaxii waxaa jirta hees la soo saari jiro samadiido dami baa ku dhigan baa la dhihi jiray waa inay noqdaan fiiri qofka inta horta la xirin waa in dambi lagu hayaa fikirkayga uu diiday hala soo xiro dambi maaha taas waa awood sheegasho iyo xoog sheegasho iyo xoogaa askaran haystaa oo dhihi kara in soo qabta moogtaa marka taas wax ma aha dowladnimadu saas maaha waa ka duwan tahay cabdixaafid jiray adoo mahadsan tahay waqtiga oon eryanaya arrinta dalab iyo maraykanka ku saabsan iyo raashinka musuqay maxaa kaaga baxay
نصيب دهره وقال وعب وفضيحات أول بوان وقرين اللي يبسده وحيابها مارت اللي يرى هذا ضدك اللوك لقوتها غيره ضدك بركة عياشة إيو يو أنتو إيو ميلها سكين تي تان هدنا وحاوي حتى مالو تعبشده وحان مغليني قامدين لغا كينا روشكو ضدك اللوكو صدقيستو مدحوينها روشكو ويير صومالي هلا سيو حتى يدي الصغيرة اللي قيستو والمغليني حقها سأد بين لغاية قبطين عيدا مدي تودي با لوصو نكتاي هدنا وحا كسي نسيب دهروينا وحبا وحبا كاقدر وحي وان لحضي سوقا اللي قيستي وانا اللي مغلي برنان كيتبت صحافة دا كنتاي وانا اللي اقادي ولي وحا لوحرا يكان اللي سوقا بتاي يوكي وسيرك قاشان نقل لما سوقا بان بسولك كاها لالا ما حسابتا من تاليه عيدا مدى لالا ما حسابتا من كوي كو حيقان ادها لالا ما حسابتا من وحي اهد مانتا ان وحا حكمكم حقا عيدا مدى تشوغونا هافو هاف ان حبسي قده لسوق قليو وقوص وقوص توقو توقنا دلنا بد دفاع عيان نبدنا كسو الدوالي ما عيان ودى توقو وحوليه هاي شرع العدبو ليه توق هدو غفقيها وعين لحيرا وحبسي قلقية وعين محكمة لصوصارة ان عندي لغا شكيرا والله قبطار وعيدا مر هدى باشو عيدا قشو كلا والله بقى يوحاس ملها إن واحد عقف عقف ماشي اللي قليه وحان مقلي أو إلا هدا نمتشيران وحين أولا قطي دولده كان يا مقلي وشوشي وإيها صنع وحان سوء قد بنيني إن لسميها يدي عان إلا دقال لك مصر ما سوء وحان سوء قد بنيني هكا نور شروع هذا اللي إن متقانا أي دولد شرعي كسو سارتي ولا دبقل يا عدي وحي مصر ما سوء تطبع محكمة لسوء تاقي أو هدا مش غير يا بيها بحيو شقين لأيهين بس الشيك بري لي بالرباه وإن انت عفر قفض ماشا لكيرو ما المو متقانا لي رهدوان لباري حتى قارا الدمي بإن يسال الله لغي يابل إسكاري حرطو وحالو حكومة دو وحالو قبا هي هي accountability وحالي ذا إسل حساب تنع اللو قبا هي ودك وإن الإكسابل هذا أولا تسائل لحساب تبايو لكن qaada iyo qariye hadii la noqdo lagaba yaabo madaxdu inay wax ka ogeeyeen oo beesad ay galaftooda qayb looga soo shubo taa waxa weeye meesha dawladnimo ma ahe dibanka dalkaaru dalbo oo yaa kulaha leeyay waxa weeye ilaahay ha u bixiyo dhalinyaro abdahafid oo adigana waata ku yiri oniyo bal meesha tago halu baqlo illa hadar warka ma hayo marka meesha waxay u baahata dad nadiifa ashu baan in la yara qurba waqtigiisa madax soo qaaday xalubay rag rub cabdaay oo garanayso loo toosiyo marka adan kugu doba gambaray marka aad ugu tagtay cabdaaga laakiin la soo saaraa la raba marka aad ka joogaahid hadda maanta golaha wasiirada dadka ku jira aad fiiriso waxaad arkaysan dowlad loogu talagalay inay nidaam soo celiso inay sanahay waa wada naqara ragal dan waa la wada yaqaanaa inta uu iskula uu sidoo ku jirto dhan waa la yaqaan nin walba kartida iyo aqoonta iyo waxa uu leeyahay waa la yaqaanaa waxaan aaminsanahay anigu madaxweyne xasan sheekh maxamuud golo wasiir oo u qalba soomaaliya inaanu keenin talo uu keenin doona balse wuxuu leeyahay afartayda sarasaar doona ku dhameysto barina qabyo la imaan doona su'aashaas iraasiga la weydiiyo waa jaclaan lahaa Engineer waxa laga yaabaa labadii sano maadaama hadda gabagabay u tahay inuu soo rogaan codiyada madaxweynuhu uu reshuffle sameeyo oo labadii sano horweer iyo dagaal baad ku jirtay iyo difaace oo labadan sano wuxuu rogaatay umadan waa suurtagal weey waa arki doona wixii ka suurtagal inay sidaa ku maato arriteen ala garsiyo inay jeeb kiisa ku lacadaanay ka taqaan hadii la yiraahdo Allah ku karamay engineer dawl yar intaas ayaan barnaamijkan ku soo gabagabeynaynaa injineerka waqtigiisa qaaliga iyo sida karaan sharafta iyo karaamada leh ee u falanqeeyay dhinac walba oo looga hago tusaaliyo oo gamaad celinina idinkuna daawashadiina wad ku mahadsantihiin dalkeenno labada iyo dadkeenno labada ah iyo anagoo isku duuban abiye kama dhibcaan nabad kaliya